تانية مركي أي كعورتين روبابكو جوجو مقالدة بورما ينواحي جيغا أيا وحايسة صوتر أيا دلحاينتا عدركو شبان بيوتكا يدو دبايا قدي تدباتكا نايكا هالين مسوليين تعاف ماتكا إي قبالكا أوضل أساها تيمانتا أيا يهين مركي يوغوه الرئيسي إيسي ودا تيراوغا هالان مواملك هير قبالي يهير دقمو بريتانكو عدركو شبان بيوتكا وقد اللاعي ديغانو هوسي مادة دقمة بورما waxaan ugu horeyntii madashaasi ka hadlay faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay cudurkan shuban biyoodka agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Borama Dr. Ismaaciil Maxamed Aye لا isugu arintaasii ka hadlayna waxa uu yiri aan suugni minay waxa weeyaan marka laga tago wareejinta agabka caafimaad maalmahan waxa jiray runtii shuban biyood ka soo dilaacay ama jiray deegaanka gaar ahaan degmada Borama runtii waxa weeyaan waa waqtiyo runtii la filayo oo ay tahay roobabku markay daaan inay timaado xanuunada sidaas oo kala waa xanuun runtii la tacaalo laakiin u baahan in laga warhayo bulshada runtii in badan waxan ku wacyi gelinayna inay ka qayb qaataan dadka la ildaran xanuunadaas sidii loo keenin lahaa goobaha lagu baxnaaninayo sida hospitalka Borama oo runtii wax kasta looga dhigay inuu free u noqdo ama bilaash u noqdo taas runtii waxay ka hortagi doontaa in bulshada xanuunadaasi aynu ku faafin inay noqoto xanuun la tacaalo dhinaca kale waxaan runtii ka wacyi gelinayaa dadka inay taasi runtii waa fariintayada aadna ka wasaaradda caafimaad anagu waxaan mar kasta iniga wacyi gelinaynaa wixii dhib ee keeni lahaa hase ahaatee waxa hadalka soo afmeeray iskana daba qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyaga oo gaarsiiyay deeq dawa oo lagula tacaali doono xanuunka shuban biyoodka waxa weeye waa shuban biyood xilli ah waa seasonal weey waa ay keento xilliyada abaarta iyo roobka oo kala iyo dhaca ma aha maartay xanuunkan ka hadleyna waa ka weeye xilliga ku yimaada wax laga qaban karayn oo inaga awood badanna maaha waxaan aad uga mahad celinayaa isbitaalka iyo isduwaa caafimaadka iyo maayarkaba in ilaa shalay tole lagu dadaalayay dadkii la keenay dhakhtarka la soo gaarsiiyeyna ee maanta intoodii badan caafimaad qabaan dad walba been doonayna in hortiisa la nadiifiyo taanina u diyaar garowdaan xaaladiina gacantaynu ku haynaa dowladahan dhakhtarkii khaasatan isbitaalka magaalada Borama gacantu ku hayaa iyo wasaaraddiisa caafimaadka gobolka aanana waanu barbar taagannahay wixii baahiyadaana inta dowladda hoose iyo inta dowladda dhexe ahaan aanu kari karaynana waanu la daba taagnahay xaalad laga baqo maaha waa wax ka qaban karayno laakiin fadlan ha la soo report gareeyo oo dhakhtarka ha loo soo sheego haddii la arko wax laga shakiyo intaasaan idiin sheegaynaa waan baahsantiina maanta kastaba ahaatee mas-uuliyiinta caafimaadka ee isbitaalka guud ee magaalada Borama ayaa xanuunkan la tacaalaya waa Samiixa Maxamed Cilmi TV ga caalamiga Star magaalada Borama